kulankan oo lagu taageeray sugidda amniga iyo qabashada doorashooyinka dalka ayaa lagu qabtay magaalada Kaalkacay ee xarunta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Inta uu socday kulankan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedkaasi, gaar ahaan magaalada Kaalkacay iyo haweenka magaalada oo ay ugu horeyso gudoomiyaha ururka haweenka ee magaalada Kaalkacay. Duqa degmada Kaalkacay ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegay in Kaalkacay ay qayb ka tahay degmooyinka maamulkaasi lagu qabanayo doorashooyinka dalka, waxaan uu tilmaamay inuu aaminsan yahay in Kaalkacay ay ka dhici doonto doorasho lagu kalsoonaan karo. Waxaan iraahdo doorka hooyooyinka runtii gudoomiyaasha taabtay ilaahay kitaabkiisa meel ku caddeeyey, weliba meesha ugu munaasabsan ee ay mudnaayeen ee ugu qiimaha weyneed buu dhigay. Bulshada shaqo wadaagta ay leeyihiin doorkii ay ku lahaayeen weeye waxay ka hadlayaan. Waxaan aaminsanahay Kaalkacay oo meelaha ugu nugul oo dhaqankii oo lafdhabar u ah daadihinta iyo saldhigashada runtii bulshada horumarkeeda iyo culimaadiinkii iyo maamuladii intaba inay aad iyo aad u garab taagan yihiin baa ka muuqatay magaalada Kaalkacay. Kulamo badana noocaana lagu qabtay, waxaana muuqanaysa in doorkooda bannaanka u naga yaal. Waxaana filayaa inay saf kali ahayn meel badan oo ka sheeg ficil uu la socdo in badan shirar badan meelo badan oo isugu nimid. Mar walba waxaan caddaynaynay inay annagu waxaan kari karayno ka qayb qaadashada runtii siyaasadda ama doorashooyinka ama shaqooyinka socda ee hooyooyinka ku leeyihiin ama gabdhaheena ku leeyihiin, inaan dee ku garab istaagno, inaan u diyaarsannahay. Kaalkacay dhuusa mareeb ayaa goobaha Galmudug ee loo asteeyey inay lagu qabto doorashooyin golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa xilligan muuqday inay Galmudug marti gelinayso dagaal u dhexeeya Ahlu Sunna iyo ciidanka dowladda oo ah caqabado kale oo doorashooyin ku imaan karta. Faadima Maxamed Shariif, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.